Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cismaan Jaamac Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay imtixaanka shahaadiga ee maalinta Sabtida ka bilaabmaya guud ahaan dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in ardayda dhamaysatay barnaamijka carbiska ee shaqo qaran ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta imtixaankaasi. Fariintan u dirayna ardayda waxa weeye inay isku kalsoonaadaan. Qof waliba wuu yaqaanaa waxa imtixaanka laga qaadayo, wuu soo bartay. Hadduu qofku ku talagalo inuu wax khiyaameeyo, waxay ka dhigan tahay waa qof niyaddu ay jabtay oon islahayn waxba taqaanaa. Imtixaanada shahaadiga iminka la qaadaya si aada ayay u saameynayaan arday walba mustaqbalkiisa iyo waayihiisa dambe. Waxaa loo baahan yahay markaa ardaydu iyagoo isku kalsoon, iyagoo oon waxba qishayn, waxba xadayn, aan soo qaadanin iPhone iyo smartphones, aan soo qaadanin, inay isku kalsoonaadaan. Arday waliba wixii lasoo baray uunbaa la weydiinaya, waanu dhaafayaa in uu ka shaqeeyo, kalsooni ku shaqeeyo. Weeyaan wacyigelintaydaanu furaynaa iyo fariintaanu u faraynaa iskuulada iyo Ilaahay haddii ku rayo ardayda wax qaadanaysaba eriyada ama inta imtixaanku ka socdo iskuul walba telefoon ka shaqeynaya ma jiro. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay arday smartphone iyo facephone midna wuu shaqeynaya, meeshaasi jiri maayo. Fasal walba macalinka ilaalinaya. Waxaanu ku daraynaa ardaydii qaadatay, ardaydii shaqada qaran dadkii loo tababaray ama gabdhaha ahaadaan ama wiilalaha ahaadaane, ayaanu fasal walba macalin caadiya iyo shaqada qaran mid ka tirsan ayaanu isku daraynaa oo fasalka ilaalinaya. Aad baanu ugu hanweynahay shaqada qaranku in ay shaqo wanaagsan qaban doonaan. Wasiirka oo telefishinka Saab wax ka weydiiyey bal hadda waxa uga qorshaysan ka wasaarad ahaan imtixaanka dugsiyada ee deegaanka Badhan, maadaama hore maamulka Puntland ay uga qaadeen ardayda imtixaan noocan oo kale ah. Deegaanka Badhan oo idilmaha laba iskuul weeyaan oo keli ah inta Puntland ka qaadataa imtixaanka, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland way ka tirsan yihiin. Mushaharka iyo macalimiinta waxaa laga guneeyaa halkan, ha yeeshee way laba afleeyaan, halkaana way ka gurtaan. Imtixaankii markaa waynu ka joojinay. Waxaan maqlayay iminka in ay doonayaan oo ay raaji soo qorteen, codsi sameeyeen, ay leeyihiin mar dambe u noqon mayno, hana la siiyo imtixaanka. Sidaasaan maqlayay. Weli go'aan laga gaadhay ma sheegi karo, laakiin laba iskuul oo kaliya weeyaan gobolka Badhan gebigiisa wax iskuulla ka ku jira oo dhan kulli imtixaanka wada qaadanayaan, waxaana ka wada tirsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ayaa beeniyey in la horjoogsaday dhisme dugsi boarding ah oo hay'adda GISD ay ka waday gobolka Togdheer. Ma jirto, waa kutirkuteen. Kaargeysana waa la dhisayaa, waa la hagaajinayaa. Kaburcana waa la dhisayaa, waa la hagaajinayaa. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.